ciriiriga caasimada waa mowduuc aan dhammaad lahayn ka hadalkiisa maadaama uu noqday mid ka mid ah dhibaatooyinka maalinlaha ah oo bulshada caasimada ay la nool yihiin laakiin ma ahan wado walba oo magaalada ku taal mid u ciriiri ah sida kuwa badan oo buuqa ka jira uu joogto ka yahay maalmaha qaar sida bilowga toddobaadka iyo dhammaadkiisa jidka dheer ee 21 Oktoobar gaar ahaan inta u dhaxaysa warshada caanaha iyo xeeraruush waxaa hadda lagu tilmaami karaa bar isgoyska ugu saxmada iyo ciriiriga badan caasimada Muqdisho kaas oo mararka qaar ka soo bilowda aroor hore siina jiitama barqada hore ee maalinkaas waxaa kale oo galabkeena uu martigeliyaa ciriiri ba'an oo qadyaan ay ka noqdeen bulshada isticmaasha wadadaas saakay oo ahayd subax sabti ah oo dadka ay u soo baxeen dhacsiga nolol maalmeedkooda iyo kasbiga aqoon iyo xirfada nololeed oo ay ku maareeyaan ehelkooda wuxuu runtii bilow aan wanaagsaneyn u ahaa dadweynihii ciriiriga ku kulmiyey wadada kuwaas oo ku xirmay laba gebi dhexdood in badan waxa ay ku safrayeen gaadiidka yaryarka ah siiba bajaajlayaasha mana ahan tiradooda oo badneen mid la timid ciriiriga gaadiidka waaweyn oo labada dhinac isaga yimid laamiga ayaa ugu wacneed saxmada kuwa oo sida caadiga ah bilowga toddobaad walba caasimada ugu soo dhaca jidka dheer ee jaalisiyaad ciidamada ayaa si kastaba inta karaankooda isku dayayay in ay kala maareeyaan ciriiriga ba'an ee jira una helaan xal muuqda maadaama uu sii daba dheeraanayay waxa xanuunka leh ee ku jira ciriiriga gaadiidka waa in ay ku dhex xayirmaan dad badan oo qaarkood laga yaabo in ay u degdegayaan xarun caafimaad ama ay sidaan bukaan la dhiban xanuun aanu qof walba dareemeyn oo keligiis ku xabisa muddo saacado ah wadada dhexdeeda waxaa la joogaa waqtigii maamulka gobolka uu kala maareen lahaa buuqa iyo saxmada ka taagan caasimada siiba wadooyinka muhiimka ah oo ay gaadiidku mar qura isla adeegsadaan xalka ugu fudud ayaana ah in baabuurta xamuulka ah loo helo waqti cayiman oo ay gaarkooda u isticmaali karaan laamiyada caasimada kaas oo iyaguna u fududeyn kara in ay degdeg u dejiyaan xamuulka ku raran gaadiidka dadweynahana siinaya jaanis ay isku dhaafaan si ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa bulshada u fududaato